ugu dambeyntiina haddii aynu eegno xaaladda galmudug gaar ahaan dhuu samareeb oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa ahlu sunna, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Xaalad deganaansho ah ayaa saakay laga dareemayaa magaalada dhuu samareeb kadib howlgallo shalay dhex maray ciidamada galmudug oo garab ka heliya kuwa dowladda iyo xoogaga ahlu sunna oo soo weeraray magaalada. Warar ayaa sheegaya in qoysaskii ka barakacay dhuu samareeb ay haatan bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, walow saameynta dagaalka laga dareemayo magaalada. Dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka ayaa sidoo kale aad u yar, waxaana magaalada weli laga dareemayaa cabsi la xiriirta in mar kale dagaal uu ka dhici karo. Galmudug ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso magaalada oo dhanka ahlu sunna wal jamaaca laga saaray meeshii ay ka joogeen, isla markaana xaalka uu caadi yahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in haatan xoogaga ahlu sunna ay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Sangoy oo u dhow dhuu samareeb, sidoo kalena kaabiga ku haya deegaanka Bohol oo ah halkii horey ay uga soo kicitameen, dhowaanahanna ay isku urursanayeen. Dagaaladan ayaa ku soo aaday iyadoo madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay labaduba ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, isla markaana madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariya Qoorqoor ilaa iyo iminka si rasmi ah ugumuusan hadlin dagaalka markaasi ka dhacay magaalada dhuu samareeb oo dhimasho, dhaawac iyo khasaare hantiyadeedba lagala kulmay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena. Wararka Soomaalida iyo caalamka Haga Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale, mahadsanidiin.